git daerah di Korea, git kas o ah git di balam. Lakin idinku aad ku soo barerteen si aad u hagaajisaan mustaqbalka dadka Soomaaliya, waxaad guraysaan naftiina iyo maskaxdiina. Wiilal idinkoo kale iyo gabdhaha idin ka horeeya oo shaqo aad u weyn qabtay meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa soo laabatay sharaftii uu lahaa, magacii uu lahaan jiray, qiimihii uu lahaan jiray. Ilaahay ka sokow idinka iyo taliyayaashiina ku mahadsan. Waxaad xaq u leedihiin in laydinka warqabo, la sii hagaajiyo xuquuqdiinna, waana yeeli doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan idinkaga mahad. Waxaa hadda muuqata in shacabka Soomaaliyeed ay ku niyadsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay aamin ku qabaan inay cadowga ka adkaateen, inay aaminsan yihiin in dhibku soo dhammaanayo, inay isbeddeleen wixii hore laga aaminsanaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uusan isku toosnayn tayaysnayn. Intaas waa laga baxay. Waqtiga yaroo haray marka oo ka haray shaqada aa wadaan intaa ka soo afjaraysaan, cadowga ummadda Soomaaliyeed aafeeyey. Waxaan rabaa inaad sii adkaysaan adkaysigii, sii hubishaan guusha soo dhow. Waxaan idinkugu soo salaami doonaa aniga iyo madaxweynahaba meeshaad u socotaan. Waa idin mahadcelinayaa, waa idin duceynayaa Ilaahay ha idin samata geeyo, Ilaahay ha idin guuyeeleeyo. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Xoogga dalka Soomaaliyeed!